Wewe. Ono cengelia cukup bahwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idin salam sidatu dhintii qofkani la hadlay waa hooyo wiilkeeda aabo wiilkiisa wiiliga war walaalkooda Najibir saaxiibkiis inta murugaysan Farxad Uusmaan inta building waa kaas waa noogola aad iyo abtirsan oo saaxiib abtirsi maahan wax la isoo shaqeeyo intaas magac leh ma maruusa had video duubayna ma waa sanab ma iska duubayna buri inta xakaagaa walaal waa wax ku arkay dad ma isaaki ma bolbares ani ma inta ma ani caasimada ugu dhashay ani ma tuulo ugu dhashay dadka ani daartii u daqaan nin shan la wata iyo daartii u daqaan ee nin oo ma tolis fiirna daartii tuulo ugu dhashay sababtoo ah tusaale markaa tuulo ku dhalatay ama markaa iska bolo taam daqaana oo dad balaaya kugu jirto oo dad sidaa kugu jirto tusaale markaa iska bolo taam bal fiiri ragga iyo dumarka badanaa iska bolo fiiri banaanka hadii aadayaan inta laaban iga toos intaasana tinta iga fiiro leh xaaslama tahay saa u soo kacdaa u bixi adi saaxib moogta sababta kuu sheegaya marka hal mar aan ka jahil bixina xaaslaa tahay sax ukuntaada mar waa meesha dhigataa sax dooradan bixisan ukuna laga rabaa sax ukuntiinay soo raadiso waay sax marka meela ukun yaalin in loo labisto soomaahan mid kale anaa kaasi jahil bixiyo xaasla marka tahay waxa jirto qanacsanaan nafeed ah jirto waxa loo isku dir waa qanacsanaan nafeed alxamdulillaah marka aragtid shan leeq nin jidka baska dhacay isku shan leeq saada aragtid ama gabar baska dhacdiisa bool bar ku marsanaysa saada aragtid adiga ugu qanacsanaan nafeed ma jirto soo too waxa aaminsan tahay fiiri maanta inaad wax sukaansatid kuma xirno su'aal boqolaal waxa arkay iska bulo gabdho makeup ku dhex marsanaya baska dhacaystaneen dhacdiisa waxaad ka leedahay wuu stockholm ma ku arkay ya youtuber ma ku arkay tuule keymad tuula hali fiiri witte nagu maraan walaal ayagoo stockholm ma u socdaan war adiga joogi tuule joogta sirwaysi central ki tuule ku arkay ma ku ay stockholm ma u socotay ama maal joogay nagu imaatay anaa ku dhahay walaana ku dhahay naag dilbab adag wadatay daarintu stockholm keymad tuule keymad anaa ku dhahay stockholm tuule yaad miya caasimadii koowaad waa suuq laakiin ugu Soomaali markaa joognay nin kasto baadi joogo wuxuu u hamin jiray inuu xamar ahdo xamar tahriib ugu soo carro Soomaa wariye magaca saddexaad ma u sheegay dadkan magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Xalaad Ali dhaha bidaamiy been ma sheega barq banaanka degay abu no wuj aniga jilbaab dhaga hadda ku siifad adar waa ku sheegani walaa ku eega aniga hadii u celi bidaan bidaamiy been ma sheega barq banaanka degay marqaati tv youtube kaaga ma tv no luqas ha diga hadii aad rabtid ma taqaanaa inaan ku caab qariyo no wax wanaagsan samee waa ku sameynaa community oo iga soo garbaxay ha aniga wada ha aniga dan runtii ka sheego stockholm ma aqoon jirin maana aqoonin way iska bartay stockholm ma iska bartay aniga iska bartay qeyra saaxiibannana waxay yiraahdeen dadka shidan stockholm no maana dabmiya markay shidnaana waxa waa dadka maxaa la yiraahdaa aad bay famous waa camal waa shind aan camal waa stockholm dadka haayo saan u haayo dhagaha ka haya la yiri magaaladu ma haysa mise dadkii iga haayo iga dhagay ka haya saan dhagaa magaaladu waa istaagay la dhagaha ka qabtaan ma soconayso de waa loo talaga horumar la gaaray waa alxamdulillaah dadkaas marka waa noo imaadeen youtubeori mutaqaanaa bis saaxiibaha baski sawirku galaya arko intee waa stockholm baskan bar warsan kiday stockholm basaski yaalo war internet iyo leeyin xataa maxaa kuwan ma raadi ma lag dhaxdhigaysta kuwan fiyo ayaa ka dhaxdaara bis waxay ma tahay bis saaxiib baa taqaanaa gabdhihii iyo wiilashii noo imaaday bis waxa la gaaray xilligii habeenkii la gaaray xilligii la seexanayo bis saaxiibaha macwiis iyo baati iyo ku seexana kaasina maymay saqaabkeena ku seexana qaabka seexana war jilbaab laguma seexday jilbaab baa lugu seexday jilbaab laguma seexday waa la dabooshay tir caadi u seexana waka Ali wada soo dhaarsana jilbaab tii ku seexday waaw hakoo daayda ma hakoo daay tir diriskayga baa soo seexdaan intii markaa wallahi waa ariga diriskayga baa soo seexdaan
digisa benti benti dan kusi da mestire ben way wa skelor ordi jireen anda khamista halkaas aan jooga marka jamcaas arkayna ama haye gabadhi aad dhahay gabadhi aan ku dhaha haye bis walay ugu qaatay oo di hebelki wuxuu isiri benti maskaxdiisa marka ku jirtay isagoo maskaxdiisa ku jirto ala soo wacdana haye koobi basti uu ku dhaxdhahay salsidii uu sheegay benti uu ku bii basti uu ku dhaxdhahay dhibaatada markii imaad doonta waxay tahay gabadha aniga aan ku benti u sheegay waxay habayar u tahay gabadha asaga benti u sheegay oo abu filna baaj ka socday waxaan aaminsan yahay la ogyahay in idaacadda mataqana waxa waa la weydiiyay sheekada ka sajmaca balanlayaa wiil idaacadda ka shaqeeya oo siinba saansa ala dhahay habeertii waxa uu soo sawirmay marka hal qof leey barka inuu labadooda inuu labadoodu qof sunsanaayo marka waxa la yiri sasmi aha sasday taa marka in balanta ma bedelina ma sameena marka wuxuu ku heshiyeen in labadeena hedo hebel in nala balamiyo tushana la ka arko marka ilaah amarkiis aniga ma soo jirin oo mutqaana dadka geesnimaas maba laheen bo oo banaanka oo loo baxdan loo baxa ma laheen bis oo hebelkii suuqa xoolaha meel la inta lagu balamiyo suuqa xoolaha ha oo basku uu ka soo degay aa laga arkay jeegada xagga dambe xagga dambe laga arkay oo soo warwareegsanayo gisa habeerta aan soo boodo xogu tiri warkaas waa qaanaa alaada allah naga utbis ki beti niga ki tan moodirtiya lagu gooyay si bus xafadii soo ku laabtay had ay ku laabteen saaxiibkaayo bus badan oo u maleysid bus mu ku soo gashay ay aad ku soo laabtay aniga traffic kale qaba illa in la igoo u heystaan anigaana wicitaankii heblaayo mi imaatido taagana tiyaar ah sax saaxiibka loo soo gooyay marka saaxiibka bus badan ay yimid kaasa runtahan ku dhacan ku dhawayru niyo maanta taariikhdi ugu dhacday intaas suuq xoolaha la geeyay ala igoo niyo بس واي انا اريد كينيكي مسكحدي سمرك ما يغوص اطو مرك مركاس مسكحدي ما قولو سو انا با لي يغونو يا با تريدن كي لي قبل لي قبل ايا حدودي اما سيت ارلي سوقر ها انا عقليغا خن عارف تاادو ساس فول خن هنا غبر يا هبرت اسكو شكانست بس ما دم كدرغينو اه هوس لي خن واي يا بني ما دا بحنيني حكو دايا سلايا اسلام مركي جايي بوسكي زي ايو سو صور بري kala dhaxay sekada dii u soo celinay oo suuq xoolaha remit again ha suuq xoolaha tiligi la igooy kaasan ku dhaniyo la markaan markaasan anaagta ku gooysa la markeeda keen soo ma yaqaan sawa la markii aan gali oo isa bixiweysa ha warra ku soo qarsa ma am isa bixiweysa asaga markuu wuxuu yiri keen lambarkaaga lambar kale aan gelinahay lambarka habeerta ma mar laga soo wici jiray moogtaas kiyo gari fut lambarka habeerta soo bootay aniga waxa uu qoray beerka haafkiisa ayuu qoray haaf beer soo booday saaga oo nahay beerka haafkiisa beerka haafkiisa ayuu qoray jiray oo nahay saaga marka oo yiri oo hebel warkan lambarkan iyo lambarkan wiisley isguray joogan niyo waxaan dhahay mutqaana sheekadii inuu sheekadan way isla xariir leedahay soo taa lagu gooyay anay taraf kale tuu way wamid am ay marka labadeena ay halkan qof nabada shukaanstaa anaga hadan naga dhax bilaabato labadiinaba ha soo to lambarki beer kaafkiisu ninkaan uu soo fikiraysan tahay oo habyar ugu qoran ha in mutqaana naagtiisina xaaskiisa saaxiibtiisina in lambar kale jacaylka ugu qoran sax marka labadeena naga taxdhaf safatay marka in mutqaana lagsheeyo saaxiibka saaxiibtiisa markii dambe talaafka qabatay si tiri waxaan kugu ogaanay inaa mutqaana isheeg aad dulita oo aniga habeerta isku shukaansanaysa hal dhagaxina hadalka hooyo aad habeer dhahday aniga ugu dhahday samee cadaashada marka bas waa dimi waxaan ku inkaar qabay hadalka dhaafayta waniyo beentaado maskaxdeeda ka dhawaaqayso ay soo wacdo sidii ugu dhahday بس طبعا فكر ما له فكر ما له ويري با ادو ايغا دخ دواخايو سيده معقول و خان كو قنعو يدي سيده فودود اي كاغا قادتي
sidii anoo dhab aan ugu siiyay sidii ayada originalka ahayd ee qaadatay anoo soo koobiyay master ku dhahay marka continue ayaan la marka maxaa xal waa aniga marka adduunka Ilaahay in qofka anoo arkinin mad ka xayma ka baxays inaan arkin way iga dhiginta niyo tale qaraabna maxaa sameeynaa odeebalkii aan waxna marka waagaas waxa la isaa la isticmaal jirbaal nimba saydaan dad qaar ma isoo soo gaarin nimbaska la isticmaal jiray bis heblaayadii intaan fikirkii soo helnay ku maqneenba odeebalka waa hore hawada lagu cunay balooga dhiga looga dhijiyay labada meel dhig waa markii igu horeysay nolosheyda aan ogaado in labar caadi ah taleefanka caadi ah balog la iska saari karo tala iska qabo karo waa markii ugu horeeyay waa markii ugu horeeyay markaan been sheegay geesaha iska fiiri ahsaa walba iyo qof kala saameynin adiga kaliya kula qaado markaas walaal markaas taas aragno waxa jira alaab tilaabo mu kula qaada haddii mid saxan tahay xataa meel ay u socoto oo gudahay galinayo bentii ugu xoog badneed taas ee benta saaxiibnimo aan hadda benta waxa ku sax xasuusta magsa hadda koor mid saaxiibanahay ah wuxuu sameeyay imtixaan aan isku qabsan iskuul sax imtixaan kale galay markaa xabadkan wax muusan akhriyeenin waa kooga ana isoo kala wareejinaya dhowe shaqada aan igu ma saabsan hadda ku sii sheegoya okay ma dad ma qabo resta ka wax ka soo inkii surto bay maya waa kooga hadda maskaxda ila war mar ma ka noogeysta ma way inaan fahamsan aan yahay wariya blog dhahay soo xabadkan imtixaan wax muusan akhriyeen xabad ma akhriyo ha gowra marka hortiisa fadhiisana ma kursiyaas saan way ma ka janjar amal aan faadi glaska wala kala hooseeyaa mar habadka wuxuu arkay habada gabadhaana wixii dhanka shaqeynaysan imtixaanka dadadadak wuxuu yiri walaalo wax ma soo akhrin qaftaan wax bay qoraysaa imtixaanku yaba akhrinaysay way ku mashquulsanayd wixii amal ka qasba ida ha ayda qas abubsi amal haye farafudud haye okay ninka uu fikiray ilaa hadda korona geeso iska fiir macalinka uu fiiri ardaydu uu fiiri gabadhu uu fiiri gadaal musu fiirno ismaan ha haye qalinka qabo darrag ali wuxuu ka dhaca xagga qarra wari intuu sameey qarra ismaan video uu qarra youtube ka professional cusub lagu soo taray qarra daadaas way qarra dhamaadkii la gaaray markay dhameysay gabadhu wuxuu qoratay magaceeda ku qoratayno Halima Halima saarat Halima ku qortaa ah okay Abu Farha ku soo haray Halima du saarat Halima ku qortaa bunt ka sala dadada itaxan ka dhan wal dhameey okay ala Halima ka saqo ma la wa suga Halima resto kala ma yitboori ka dhacay sheekada yitboori ka dhacay yitboori marka sala labadan kursiya way haye marka sala farta ayaan qor magaciya la qariino farta ayaan qoraa xariif ka soo bood macal aan aqro imtixaan buu ku guuleystay oo baa lambar uu ma ku jiraa yaraa sidaa tuunada ku jirtaare markaas aan la magaca farax u yirno okay la Halima ya la ani ee tirgowdi xagee fadhiisa xag aad xagee fadhiisa kor qashkaaga samiyo yiraa koobiga dhaqafta miya wax waa koobiyasa la ee magac leh aad u bedeli weys ah xulada la ka soo waa wax bad soo wax beelay la dad faatay may wallahi waa ani horta mid aan sheega saaxiibyalo ee norta in atunka aan sheegin ilbaxnimada magaalo kale ma dadkan marka u laabta iyo no soo wada dir kulli wax isto kulan jooga wax isto kulan joogna no soo dana dad qaar kooda hada waa la hadlay dad qaar kooda waa isbeddel waa sameey in kastoo ila macawista burkiita ka qadnaa hada fiidiyo wax ku saabsan isto kulan tu youtubeori tu youtubeori ha niku waxaan leenahay waran kani wax xogaa sheetkan ugu badan laakiin wala aqli ah leenahay waa duruufa bisan ugu badan maahani hal saad iyo wax arkay ko isbuucan ugu taar hada koora nin waalan aw xaal leh hadigina waalan inina waxba aqoon isto club la magood hala hada koora nin waalan waxa la ninkaas waa waalan nina wax ogeynaa dhahay markaa for example hada saacada dhahaysid sheekadaada ka dhax qabsada isto club ma dambiga saarta waxna kama ogeytaya waa ani waxan horta fiiri waxa lagu yiri ma taqaan horta waxa fara i taaga ninka waalan aan ninka la wuxuu yiri ninka waa waalan yahay nin oo nagood mid kala soo bood markaas uu yiri nin waalan nin waash doqon ma han amal mafaadad duruufta iyo shay may wuxuu ku waashay cilmiga ku waashay ama maskaxda ku jiray aqoonyaan hortiis ahaa jiray ha mi aad ma ku sheegay anigaa ku sheegay
adiga ma taqaana ama mid markiin hore surwaal gashay markii hore ma uu soo tahay aniga sawta ku sheegay waxa ta aniga ka hor daas intaysan ii iman ka hor waxaan ma muusina xirta suuq xoolaan kale imaad baraa ilaa hayo inta qasaban kugu galiyo waa suuq xoolaan kale ma qasaban kugu aniga gudi ah xirin jiraani makayela markaata oo istaabsalana markaatu yastaa james ku dhagan ma weena had nuu calaabt ii jid la dhaw ma weena asalan ma waga saahil baxnimada stockholm ka jirta qayb ka mid tahay in apple la aniga fiir ma ebaadka fiiri taaj waay brother taaj waay laakiin telefoon ma lahayn laakiin hadda ku soo dejina fiir waa kaasay yaanu soo dejina facebook laga waca dhagta la saarnaa ma yeed what happened brother ma yeed dhagta ay saarnaa what you talking about for me abo english ka laba dirna dad ma qaba aniga yaan ku soo ana dad ma albaadiina oo qabki yaa do you know I know five languages shana bataqana yes five okay I can speak five languages okay I can speak somali my language af mamay yes no af mamay af somali is sam no af mamay go left is jidwa no my brother kofur kalbe tagada af mamay dadu kalle ma sobahe af mamay garada yani ma garada garada bis luqada li haado taqani 600 igu tarhay 600 dhaha dadima arabi okay akhi أقي زو عربي قلب تركي زو خمسة كمان عربي سويدش شنا برودر رولاجت وكاهي وكاهي إلهو فيراها نان وقوينه طلياني طلياني وصومرتي ما طلياني وصومرتي أمريكان أفون كان إنجليش كو قيب كم إنجليش مو أها إنجليش كو قيب كم ها أف إنجليش تو تابستو الكتسونة لدمينكو قدر ستضوا كديو talyaani waade taradan dhashay ani 1989 ma dhalanday talyaani wixii oo 77 ki waade taradan dhashay talyaani mis soomaali abu waxaan haa jafa kan yofuro la ku fanyaraalo ma yaa talyaani waa kuugu daray 67 luqadood waa taqaana marka aad hermidan ku sheega anaga risaalan ku dhiiba had stockholm soo socodii ila waraas haabe feeri intaas aray tujir ninkan into maad in hadlay adeer u ani ninkan yaa weyn mashaarbahan yar oo igu arkaa ma leeyahay yaa miyam ku sheega waa waree waxaan ku laabtay aniga waxaan hadaan nareeyo tuburi waxaan dhiibeyna xataa qaran ogolnaanay hadii dad macwiisa xataa gada karin xataa anaka idin kadeyno ma ogtahay dadkan macwiisa iyo tuburi yaal in laga keeno stockholm aawdu billah min shaytaan maxaana ka jisirad ma deganaan aad igdiya xirin jirteen markaasana la keenay dhinacaanid urug fiidiyo badanaa ku haya fiidiyo badanaa ku haya dad intii timaad macwiisan ka seenay anaka aan ku qasbnay hatta ada qayb kamid ila ku leeyahay saddex isbuuc ka qama macwiisa ku keen macwiis ma xirin jirtaa wari waxa fiir waxa waxbaan miskii tacna mesh brother adiga waxa ka imaatay mesh jeemski jilbaabka lagu sheegay lagu sheegay sax waxaan aqda ka baqaday waxaan qaadir waxa ku sheegayna wax sax tuug tabto mrootil maamala wa kanaa aniga ilbax iyo tuburi jilbaab in lagu saxdo gowr hada ka soo galay saa umalay heer duu xagarada yar diriskiga cabsalaan loo daa surweel oo ka talo raba macwiis yaa tirkeed ilbax nimada qayb ka tahay ما قارنا هذه قول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وايدين سلامي ساعه لا بلاده انت كنت بدب واي بس يسكر الصوت كي وجلع سندين دفاع في على ما يستين وين لغو هاي انا دفاع كجير عليك وين راس والله سنسين وسيان كل من من لو كيكر انا في وين راس هذا بلا براده انا كثير اقول شيء هذا مقالده ان ستوكهولم مركه هذه جوقتي وها معقوله البحندودا قيب كيت وها معقوله جدك مركه مريس وراي الاسماء انا وهي باليوتيوب لي على كل انت هذا مركه مريس ململه قيب كتا مارتي تبور saa weyn wala ma la milay da qayb ka tahay wala ma ogtaa horta qof walba meesho joog wax kama laakiin meel kale markoo turani yetboor markaa isbarri la galaabo wala da cismaan oo youtube raad ka marmaan ku weyn stockholm ma waree huur allah igu ridan ku dhahay islaanta stader ka host iyo adigu isku mid ka host waa iga ma seersan tahay brother ana hada yetboor hada stockholm tago bal waan ka tirin ka wada weystaaga sawir ila kala stockholm ha sabto yetboor ka imaan taraad ninka geena admitin ebad ka imtigin tag asal ebad ka imtigin wala asal la weediide no wala imtigin ani yetboori ninka baawurka wada ala doraad ee taa istaghfar no wali yimid hartal mid ogow hadii si kasto oo jaamic aad u tahay dhigayso mid wax ka mid Soomaali jirto si kasto oo adiga jaamic u tahay aqoon kasta aad u leedahay hadii aad ilbaxeen aqoontaada dhir amalay meel ku fadhiisaneysa ma garanaysaa haa waan ku fahmay kaba budbudo si la salaada iska xiranay ama macwiisada budbud ku xiranaysa sax laakiin ilbax marka tahay aqoon baa lahaani aqligaaga iyo maskaxdaada ay ku heegay ma garanaysaa ninka war badan dhalka aabaha warta kula qabsadaa laakiin u dhah
hato han ka baqa video nusku nus inuu iga qaatan iga ka wadaa waxa idin leeyahay like share comment adar waa idin ixtiraam oo yaa wili wax ma in kamid sheegin wax badan oo waxan ogahay oo hadaan sheegi la Stockholm ba kasoo guurleedin kowda ha Stockholm way ogahay suuq adar isu wax kala ka ilowe ayuu tudin in ay afla kala jirtiin dadku ku jiro ogahay laba isaamina sulay tuma jirto ana ku jami dirma ugu mid kana guuran ogahay ayuu tala ku walaa sul raadina sheekada yaabla rawati sheekada guriha haqada yaaflo no mid oo ligi oo mid kan ugu yaabka ma tahay yaaflo waa si qanaan musqusha da ku soo daad walu geedina ta ka baad lugu imaat hada wax ma soo daay walaa bila drishda usku ki furin wala si qana sheekada maanta raayu tii aw daa ma bixi karto la hada marka yaaflo dikinta oo ina baxda rabtid waa dhaarde wallahi waa soo laabana kaabu rabu kaabu waa soo laabana anugaaga daar dirhanu si dhibeela dadka aaminayna ma driskina fiir ki ugu saatir bada soo dhaar wala hawa soo laabana maxaa kugu dhandhay hooyada ma soo gaad may ko ayu tukuuda jirna aniga ku taatka ayu tudu kula jirna Soomaali iska adambe baba bis aaminay sibe baas ku darsateen qaar ku inta ugu jiraan wala bari hadal ma kanooga iska wade ana qishka idin sheega qishmay qishira idin sheega ayu tudu marka iska dhiibayso walba xataa marqaati video iska duuba walaalo maalinta ku bartay ilaa hadda waxa ku leh ma taqaana ani yaafl ama degni yaafl waa kasoo barakacda wariya meesha kasoo bilaawdo way waligaa ma tii ilaaha rabbi ilaaha xamri cilm meesha kasoo bilaabo way yaafl la turisa yaaba youtube ka bilaabo oo duceysna ilaaha xamri cilm yaaba youtube ka bilaabo adar ma taqaan isaamina walaalayaal awl bashan qofooda tii waa istaqaanin isaamina billaah aleek yaafl ma fanaan kiirana ma loo yimaad moqt fanaan kiirana ma ismu sheega walaal fanaan ku gacansan sheega ma بس لا وجهك والله بالله بس ابو اشيغنو لا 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 بس والله ابوك شيغا ديك اللي يافلك سوكو كوميتي وسمارت ان لو كاسا كل حياته حي ديباري ري يافل نين جلبابوت نين او جيمس مساعده يا حياني هذا دي سلامه مغيغه وا بيدامي بين مشيغا بارق بنان كنتي تلا يا دامر دم خنغا ييمادو هذا